السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالكسر دواد ورقة تليفشن كوداق قضبضة ورقة وقدر كران وحكم ده سياسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمع يالامه أمن قدلود ده سوماليو كوية دايي إني كهور استاقين إنقرون كمقدش وكردوفو رئيس الوزاري هراء سوماليا حسن علي قيري مدحوينها دولت قبلت كجل مدوغ أحمد عبد كاري وقرقور أيام مقعابيح الراليه قود مامو كجل مدوغ maamulka koonfurta galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in isku soo dhiibay sirgaal ka tirsan Al-Shabaab madaxweynaha Jubaland iyo Puntland ayaa waxaa lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyadoo la sheegayo in xubnaha beesha caalamka cadaadis xoogin ay ku saarayaan in ay wada ogol sameeyaan oo ku aadan waxyaabihi ka soo baxay shirkii Usmaneb Sadex ninkii dadka ku laayay masaajid ku yaala dalka New Zealand ayaa lagu xukumay xabsi daa'in maamulka galmudug ayaa noqday maamulkii ugu horeeyay ee soo dhaweeya sharciga saxaafadda kaasi oo uu saxay madaxweynaha Soomaaliya warkii aad kala socoteen TV-ga wadaag wanaagsan taa Daawud iyo